sarkaal sare oo horay uga tirsanaa ciidamada gaarka ah ee faransiiska ayaa doonaya in uu u abuuro imaaraadka carabta askar calooshood ushaqaystayaal ah oo heer sare u tababaran kuwaas oo gaaraya saddex kun oo askari oo ajanebi ah ciidamadan calooshood ushaqaystayaasha ah ee loo samaynaya imaaraadka ayaa qaabilsanaan doona howlgallada dibadda iyadoo meelaha la geyn doono ay ka mid yihiin soomaaliya iyo yemen sida ay qortay mareegta intelligency online dowladda imaaraadka ayaa go'aansatay inay dhisto ciidamadan calooshood ushaqaystayaasha ah ee u qaban doona howlgallada dibadda waxaana hanaanka lagu qorayo askartan la bilaabi doonaa bisha julaay ee sanadkan iyadoo uu ku egyahay bartamaha sanadka dambe ee labada kun shaniyolabaatan askarta la qorayo ayaa loo ballanqaaday mushaharaad aad u badan iyo dallacsiin saddexdii sannaba mar iyadoo qandaraaska tababarka la siiyey hay-ad amni oo faransiiska laga leeyahay oo sarkaal hore kumaandooska uga tirsanaa uu hoggaaminayo ciidamadan calooshood ushaqaystayaasha ah ayaa loo diri doonaa dalalka uu imaaraadka danaha ka leeyahay iyo kuwa dagaallada ay ka socdaan kuwaas oo uu isagu qaybta ka yahay sida yemen oo taniyolabada kusaiyotobankii isbahaysiga qaliijka ay ka wadaan howlgal ka dhana xuutiyiinta bishii lasoo dhaafay afar askari oo u dhashay imaaraadka oo uu ku jiro madaxii tobabarada ayaa lagu dilay weerar toogashaha oo ka dhacay saldhigga generaal gordon ee magaalada muqdisho weerarkanna waxaa sheegtay kooxda al-shabaab imaaraadka carabta ayaa sannadihii u dambeeyey si aad ah u maalgelinayay dekedaha ku yaalla bariga afrika oo ay ku jiraan kuwa ku yaalla soomaaliya sida boosaaso iyo berbera waxaana saamayn uu ku leeyahay siyaasadda iyo arrimaha militariga ee dalkeenna dowladda imaaraadka carabta ayaa ku doodaysa in arrimaha amniga soomaaliya ay walwal ku hayso imaaraadka maadaama ay isku xiran yihiin وقعنك عاد ماد إيو بدا عربته انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواري سوية هاي لباطن ميغا بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه وهذا البلاشة البلاجة